faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal maanta ka dhacay deegaanka ka dirsan degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidaas faahfaahinta warkaan ku eegay wariyaheena Maxamed Ibrahim. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda kuwa dib u xureynta deegaanka oo dhinaca Hiyaal Shabaab kaas oo maanta ku dhaxmaraya deegaanka Jicibo oo 30 kiiloomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jicibo oo dhinaca koonfurka xiga magaalada Buulo Barde. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay si degdeg ah uga falceliyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan iyadoona la maqlayo dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Waxaana warka la helayaa ay sheegayaan inuu jiro khasaale kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaraya. Sidoo kale ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, maadaama weli rasaasta laga maqlayo nawaaxiga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro sidoo kale wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac, kaasoo ku aadan dagaalka maanta dib uga qarxay halkaasi. Gobolka Hiiraan waxaa ka socdo kacdoon shacab oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya ciidamada Huwaanta iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.